بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال سيدا أن لوا سعنه ظروف أدق أيا سوف وتصاري كمانان كمد أه دادكين الصوماليين كد مركي أي كوهب ستي أما كوهب سدين قيب بضان أو كمد أه دالك أبا ربعا أو غلافتي نف إيا مالبا إنكستو مانت إشالي أي كعورتين دور قبل roobab lagu diirsaday oo aan alle uga mahadcelinno kana baryano inuu inoo ziyadiyo naxariistiisa waqtigan adag waxa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag iyadoo aynu maal iyo murqba isugu geyneyno gurmadka walaha dhibaateysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso waxaan xoojinayaa baaqi golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23 bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadnimo oo degdeg ah anigoo faraya dhammaan hay'adaha dawladda inay si mugle ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka sidoo kale anigoo bogaadinaya abaabulka xoogan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 200% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan walaaliyaal waxaa muhiim ah inaynu badinno alabariga iyo roobdoonka waxaan rajaynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman iyadoo aynu la imaaneyno asbaabaha dambi dhaafka iyo naxariista alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi iscaafinta sadaqada iyo isu naxariisashada wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaaliyaal sida aan la wada socono duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba inkastoo maanta inshaalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan alle uga mahadcelinno kana baryano inuu inoo ziyadiyo naxariistiisa waqtigan adag waxa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag iyadoo aynu maal iyo murqba isugu geyneyno gurmadka walaha dhibaateysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso waxaan xoojinayaa baaqi golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23 bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadnimo oo degdeg ah anigoo faraya dhammaan hay'adaha dawladda inay si mugle ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka sidoo kale anigoo bogaadinaya abaabulka xoogan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 200% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan walaaliyaal waxaa muhiim ah inaynu badinno alabariga iyo roobdoonka waxaan rajaynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan
oo qabsoonta maalin cayiman iyadoo aynu la imaaneyno asbaabaha dambidhaafka iyo naxariista alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi iscafinta sadaqada iyo isu naxariisashada wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu walaalayaal sida aan la wada soconno duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan alle uga mahadcelinayno kana baryayno inuu inoo ziyaadiyo naxariistiisa wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka waalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyola'aanta ay hayso waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah anigoo faraya dhammaan hay-adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka sidoo kale anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan walaalayaal waxaa muhiim ah inaynu badinno alabariga iyo roobdoonka waxaan rajaynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman iyadoo aynu la imaaneyno asbaabaha dambidhaafka iyo naxariista alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi iscafinta sadaqada iyo isu naxariisashada wabillaahi towfiiq